nolosha iga dhaliya si aad baraan xasuuqay si aad baraan lahay inay iyagu is xasuuqeen oo is baabiyeen oo is tirtireen taa ujeedadan ujeedaa waa taa. somaliland oo dowladii iyo kala dambeyni ka jirto ayaa ay ku garaacsadeen shacabka ku dhaqan 700 oo ah dhalinyaro. Haddaba sidee ayay ku timid nabadda ay ku naaloonayso jamhuuriyadda somaliland doorashooyinka dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta ka jirta halkaas? Warbixintan ayaynu ku lafaguri doonaa isla arrintaasi, waxaana aynu ku soo qaadan doonaa dhacdooyin aan weligood la soo bandhigin. Sidoo oo kale waxa aynu si weyn ugu fogaan doonaa nabadgelyada jamhuuriyadda somaliland ka jirta sidii ay ku timid, qiimaha ay ku leeyihiin shacabka jamhuuriyadda somaliland beelaha darafyada degaha ee sool iyo awdal, oo iyaguna nabadaynta iyo isu soo jiidka shacabka jamhuuriyadda somaliland qayb libaax ka qaatay waqtigaasi. nabadgelyada jamhuuriyadda somaliland ka jirta ayaa ah mid dhiig loo soo shubay oo aan si dhaqso badan ku iman, taasi oo jaranjaro dheer soo martay. waxaana jabhadii SNM markii ay dib u xoreynta waddanka ku samaysay dagaalo ka bilaabmeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo ay ku dagaalameen laba beelood oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn jamhuuriyadda somaliland beelaha dega. waxaana dagaalkaasi kadib markii magaalada Burco laga qaxay dhexdhexaadin ka sameeyey beelaha darafyada, kuwaasi oo isu soo jiiday labadii deegaan ee ay utunta dagaal dhex martay, iyada oo halkaasi lagu soo gebagabeeyey nabadgelyana laga qaatay dagaalkii ka dhacay magaalada Burco. sidoo oo kale waxay iyadana dagaalo ka dhaceen magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo ay beelo walaal ah isku gacan dhaafeen. dagaaladaasi oo ay dhiirigelinayeen beelaha oo hubaysnaa iyo sidoo kale nidaamka iyo kala dambeynta oo ka maqnaa somaliland xilliga. dagaaladaasi ayaa ahaa kuwo lagu hoobtay oo muwaadiniin badan oo somalilandariina ay nafahooda ku waayeen. waxaana uu dhowaan Sheikh Cabdulaahi Cali Jawhar ka sheekeeyey dhacdooyin aanay ka wada sheekayn dadka reer somaliland, kuwaasi oo ah xasuuqii ay isu geysteen beesha dhexe ee somaliland degta. arrimaha aanay weli maqlin dhallinyarada somaliland ee uu sheekhu sheegayna waxaa ka mid ah in ay beesha dhexe isu geysatay xasuuq ba'an oo ka dambeeyey kii siyaad bari u geystay, iyo sidoo oo kale shirweynihii somaliland dhidibada loogu aasay iyadoo oo foodo ka dhex taagan tahay oo nabadgelyadeedu ay faraha ka maqan tahay, oo ay diideen magaalooyinka kale ee somaliland inay shirkaasi marti geliyaan. waxaana uu sheekhu sheegay inaanay marnaba ku darin siyaasiyiinta somaliland darka ahi arrintaasi oo ay tahay mid qarsoon oo aan weli la sheegin. waxaa loo sheegaa un dhaliyasa si aad baraan xasuuqay si aad baraan lahay inay iyagu is xasuuqeen oo is baabiyeen oo is tirtireen taa ujeedadan ujeedaa waa taa ayaa soo dhacday. waan gurmay, haddana mar labaad baan noqonay sheekh, baan fadhiisanay burcan maxaabiistii ku kala wareejinay ay kala habar yoonis iyo iyo maxay ahayd ciise muuse ahi way wada joogaan raggii xayib iyo goobjoogo ee annagana wax nala qabanayay ee dacan geeya taakulaynta na siinaya sareebaan maxamuud aadan guddoomiyaha guurtigu xogeyntiisa cumar jaamac uu ahaa maxamuud xaashan uu ahaa guddoomiye gobol abo ahaa ama guddoomiye degmo uu ahaa waxay ka nabadgelyada si qiimale oo qiimale ayay noola wadi qaybtan xagga barbarana muuse xirsi muuse dalabnika layla cabdillaahi aw jaamac xaaji dhagaqool axmed carab maxaan ku ilaahay xasan boobe rakaam wakaam wakaama ayaa iyaguna nala waday oo taakuladana nala garab jooga goor walba nalahaa ree awlahan anagu saaiba maana qaadanin sidaa unbaa la noohayay sidaa unbaa lanoo waxaanu arkayay dad sufaro ah oo daacad ah oo dadkaa dhiiggiisa ka xuma ka xun iyaa la noo wada arkayay. heshiiskii baan dhammaynay barbara sheekh halkan ku soo noqonay baa la yidhi dowladdii aan muaqadka ahayd ee labada sannadood ahayd waxa u hadhay 6 bilood baa u hadhay oo hadii inagu duldunto intaasi inagu duldutana fawdada iyo waxaasi maxay hayde inaga joogsan maaya inaga kolkaa nainan qoran layaa badan jibeed aboqon ayaa joogta maxay hayde zaylac oo zaylac haysata. waqtiga shirkaasi la qabanayeyna waxaa dhammaaday labadii sannadood ee ay SNM waddanka hogaaminaysay oo ay 6 bilood keliya ka harsanaayeen. magaalo kastana waxaa haystay maleeshiyaad gaar ah oo nabadgelyadu waxa ay ahayd mid gacanta ka maqan xilliga. kulanka boorame ka dhacaya nabadaynta somaliland markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa dagaal ka qarxay magaalada Hargeysa oo deegaan ka midii uu ku qanci waayey saamigii uu ka helay dowladda, halkaasina waxaa fooda isku daray dowladda iyo deegaankaasi oo dagaal ba'ani ku dhex maray magaalada Hargeysa gudaheeda.
heshiiska dagaalkaasi iyo isu soo jiidka deegaankaasi iyo dawladdii jirtay markaasina waxa ka qayb qaatay deegaamada darafyada. Dawladda iyo deegaankaasi shirki lagu heshiisiinayay ayaa waxa lagu qabtay xarshiin oo ka tirsan dawlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, iyadoo aad halkaasi ka dareemayso nabadgelyo darrada ka jirtay Soomaaliland gudaheeda xilligaasi maadaama uu dalka dibaddiisa lagu qabanayay shirar. 1979 ayaa waxaa la doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Maxamed Ibraahim Ciqaal iyo ku xigeenkiisa oo noqday isna madaxweynaha Soomaaliland Daahir Riyaali Kaxin. Halkaasi oo ay jaranjarada nabadgelyada Soomaaliland iyo dimuqraadiyaddu ka soo bilaabantay. Dagaalkaasi hargeysa ka dhacay kadibna beelaha Soomaaliland ayaa ahaa kuwa nabadgelyo ku wada degan. Marka laga reebo farataagtaag yar oo ka dhacay galbeedka Sanaag iyo meelo kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliland, dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ay ku naalooreyso Soomaaliland ayaa ah mid dhiig loo soo shubay oo meel ciriiriya laga soo saaray. Taasi oo dhallinyarada iminka joogta oo ah 70% shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo siyaasiyiinta iminka xilalka doonaya aanay ka warhayn sidii ay ku timi. Waxaana u fudud inay qalalaase iyo nabadgelyo darro u horseedaan Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo jaranjarada ay soo martay quruxda iyo maanta dimuqraadiyadda ka jirta Jamhuuriyadda Soomaaliland. 50% in ka badanse shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay og yihiin dheefta maanta muuqata dhibta loo soo maray.